madaxweyne cabdixasiis lafdigareen oo la qaatay dowladda federaalka go'aankaas deegaano ka mid ah koonfur galbeed sida baraawe eel biride iyo walaween colaad beeleed iyo kadhidi dhowaan ma ay baaqadan daraas maadaama xil dhabaan soomaaliyeedta dhulkaas aniga hiiran waan uligi soo doortaa meesha sida dhabta aan u matalo oo dadkayga ay deg yihiin waxaan baaq u dirayaa dad walaala ah oo diris ah dirisna ahaan doon ilaahayga subxaanahu watacaala ayaa kuu dooraya ciddow diriskaa la dhigaya adag ma dooran karti ilaaha uu su dooray dadkaas diriska ah ama ceelbarta ha joogo ama walaweyn ha joogo ama ha joogo muxuu ahay baraaw ha joogo saddex mar iyo laba mar ka badan ayay diris noqdeen mar waxay diriska yihiin dhulka ay ku dagaalamayeen mar labaad waxaa laga wada xukumaa hal deegaan dooro deegaan oo la yirahdo koonfur galbeed walaalow walaalyaalow walaalyaal baad tihiin aada iyo aada nabadaa naas la nuuga leh nabadda qaato aqliga ha shaqeeyo horumarka ha laga shaqeeyo dadkaas dad bar iyo beer ilaahay ku manaysti waaye xoolo haysto beero haysto tacbada dhulkiina dilka firi qof qof dilo habiil iyo qaabiila ugu horreeyay waana ka qoomameeyeen oo waa ka qoomameeyey markuu dilay walaalkiisa ma waaye aad walaalkaa u dilay maay sabab aad walaalkaa u dilay maxay tahay maxaad isku haysatiin beertaada hadduu haysto sharciga jar beertaana isaga haystaa leh haddii geel beer iskaa geliyay ama loo beer iskaa geliyay xoolahana beertan iga daaqin leh ha laguu magay haddiis guri kaa gubay gurigaana isiga gubadh ha laguu magay laakiin waa ku necbahay inay dadkeena usu dagaalaan waxaa nasiib darre weyn waayo waxaan ugu baaqa walaalnimada iyo dirisnimada ha la dhowro nabadaa naas la nuuga leh xildhibaane madaxda dowladda federaalka iyo maamulada qaarsho oo horey in diiday muddo kororsiiya hadda qaadada hayaan xukun dheeraysi mamay ka tilmaami karo munaafiqnimo boolansiga siyaasadeeda ee hadda dowladda shirkii hadda ugu dambeeyey waxaa ka soo baxday in doorashada la qabanayo dowlad goboleedyada november 2024 dowladaha qaar waqti dheeraysa ugu jiro waxaa loo baahan yahay waqti dheeraiskaas in lagala soo heshiiyo siyaasiyiinta milgaha leh ee sharafta leh ee muxuu ahay deegaankaas ka jira oo ama xisbiya hadday jiraan in dib loogula noqdo ilaan go-aankii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii gaaray dowlad goboleed walbo inuu soo ogoleysiiyo muxuu ahay siyaasiyiintiisa masalan koonfur galbeed oo kale heshiis hore loo gaariyaa jira inuu madaxweyne cabdixasiis lafti gareen oo la qaatay dowladda federaalka go-aankaas in uu isugu yeero xisbiyadii ama siyaasiyiintii doorashada u degdegaya ee jeclaa ee muddada la galay in ku qanciyo ee la rabaa hiir shabeelloo kalo iyadoo waxba ugama jiraan waqtigeedii ayaa doorashada iidaaba lagu saleeyey buudlanda lasoo qaaday waxaa lagu saleeyey bahalka koonfur galbeed lasoo qaaday waqtiga hiir shabeella la geeyey jubbaland lasoo qaada jubbaland jubbaland madaxweynaha ninka hadda sheeganaya markii horena sida lagu doorto waa ognahay gadane waxay ka go'day mar hore oo khilaaftay xal waxaa u ah inuu doorasho qabto oo waqtiga hadda dowladda ay kula ballameen uu kasoo hormariyo ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba iyo dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees